kulan wacan oo wanaagsan daawadeed idilkiinba meel kastoo aad joogtaan halkani waa marqaati tv ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya magaalada guriceel ee gobolka galgaduud dowladda iyo galmudug oo ahlu sunna afar maalin ka dhaqaajinla gudaha magaaladaasi ciidankii ugu badnaa ee dowladda oo lagu daabulayo guriceel hub halis ah oo la sheegayo in dowladdu ay u qaaday dhanka degmadaasi barnaamijka xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idinkuga hadnaa iyo sidoo kale qaramada midoobay oo war deg deg ah ka soo saartay xaaladda magaalada guriceel mar kale daawadayaal soo dhowaada waa hagaag dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka soomaaliya oo garab ka helaya kuwa galmudug iyo sidoo kale ciidamada ahlu sunna waljamaaca oo dhinaca ayaa maalintii afraad waxa uu ka soconayaa magaalada guriceel ee gobolka galgaduud dagaaladan waxa ay yihiin kuwo la isku adeegsada hub aad u culus iyadoo khasaarihii ugu badnaana uu ka dhashay afartaasi maalin ee dagaalka uu socdo inkastoo dagaalka maanta socda uu ka yara qabow yahay kii dhacay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayaa haddana wararku waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka iyo galmudug ay halkaasi ku daabulayaan ciidamo aad u fara badan boqolaal askari ayaa shalay ilaa iyo maanta waxaa laga daabulayaa magaalada muqdisho kuwaas oo loo daabulayo dhanka dhuusamreeb si ay iyaguna qayb uga noqdaan dhanka dagaalka degmada guriceel ka soconaya ciidamadii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ayay dowladda federaalka dhammaantood waxa ay ku daabulaysaa dhanka degmada guriceel halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada ahlu sunna waljamaaca inkastoo ahlu sunna sidii la moodayay aanay noqon islamarkaana galmudug markii hore ay u haysatay in maalin gudaheed ay ku soo qaban doonto saraakiisha ahlu sunna islamarkaana guriceel gacanta ku dhigi doonto ayaa waxa ay la soo baxeen awoodo aan laga filin taas oo keentay dagaalka inuu daba dheeraado sidoo kalena galmudug iyo dowladda federaalka waxa ay dagaalkan ku weysay saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamo fara badan ahlu sunnana sidoo kale xubno muhiim u ahaa ayaa dagaalkaasi uga dhintay in ka badan afartan qof ayaa dagaalka ku dhimatay afartii maalin ee uu socday iyadoo welina aanay muuqan xal laga gaaray dagaalkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariya qorqor ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inuu warbaahinta kala hadlo wararkii ugu dambeeyay guriceel mowqifka galmudug iyo sidoo kale arrimo muhiima oo laga dhowr sugayo iyadoo markana siyaasiyiinta kasoo jeeda galmudug ay laba dhinac u kala qaybsameen qaarkood waxa ay taageersan yihiin howlgallada ka dhanka ah ahlu sunna halka kuwa kalena ay ka soo horjeedaan dagaaladan oo inta badan hadda ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan magaalada guriceel ayaa haddana dhanka waqooyi lasoo sheegayaa in ciidamada ahlu sunna ay difaacyo adag ka sameysteen sida aagga jaamacadda halkaas oo ah meel istaraatiiji ah islamarkaana ay adag tahay in laga saaro warbaahinta gudaha waxa ay tabinayeen warar la isla dhexmaraya oo sheegayay in dowladda federaalka ay amisoom ka qaadatay hub aad u halis ah oo loogu talagalay in meelaha fogfog iyo sidoo kale furumaha adag lagu duqeeyo taas oo sidoo kalena sababi karta in hubkaas haddii guriceel loo adeegsado inta badan magaalada ay burburi doonto ciidamada waran duufaan gaashaan gorgor militari dhammaantood iyo kuwii gaarka ah ee galmudugba dagaalkaasi looma kala harin sidoo kale dagaalka waxaa hogaaminaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda sida taliyaha ciidanka xoogga dalka taliyihii booliiska gobolka banaadir oo isna halkaasi ku sugan sida la sheegayo iyo weliba taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka iyaga oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka halkaasna ciidamada ku howlgelinayo ciidamadii gaarka ahaa ee turkiga iyo maraykanka tababara ayaa dagaaladan iyaguna kaalin weyn ka qaadanaya hase ahaatee ilaa iyo hadda ciidamada ahlu sunna oo aan tababaro qabin ayay ka bixin la'yihiin magaalada guriceel taas oo dowladda federaalka iyo galmudug fadeexad aad u weyn ku noqotay dhinaca kalena hubkii ciidankii iyo rasaastii loogu talagalay dhammaan in lagula dagaalamo al-shabaab waxaa loo soo weeciyey dhanka ahlu sunna waljamaaca sidoo kalena waxay u muuqataa dowladdu inay markan fursado siinayso al-shabaab maadaama dagaaladii lagula jiray ee dhanka ahlu sunna la geeyey hoggaanka ahlu sunna waljamaaca ayaa ka hadlay dagaalka degmada guriceel ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug qoraalka soo baxay hoggaanka ahlu sunna ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqi nabadaha ee ka soo baxay qaar ka mid a midooda musharaxiinta iyo baaqyadii nabadeed oo ay soo saareen waxgaradka siyaasiyiinta iyo culimmada sidoo kalena ahlu sunna waljamaaca
waxay sheegeen inay aqoonsan yihiin jiritaanka maamulka galmudug iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay balse ay ka xun yihiin wixii ka dhacay Guriceel. Ahlu sunna wal jamaaca waxa ay ka xun tahay in ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qayb ka noqdaan burburinta isbitaalada iyo goobaha gargaarka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka waddo degmada Guriceel iyago oo u gudbinaya hub sharci darro ah oo dhaliyay barakac iyo burbur hantiyadeed, sidoo kalena ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo shaqada AMISOM dalka u joogta ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Ahlu Sunna wal Jamaaca. Sidoo kale Ahlu Sunna waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka in ay xaalad bini'aadnimada ee ka taagan degmada Guriceel degdeg uga soo jawaabaan. Warkan ka soo baxay Ahlu Sunna wal Jamaaca wuxuu imaanayaa xilli dagaalo culus ay weli ka soconayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, qaramada midoobay ayaa iyana arrintan ka hadashay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswan, oo isna goor dhoweed qaab fogaan arag ah uga hadlay xaaladda Soomaaliya, ayaa walaac ka muujiyay dagaalka Guriceel iyo barakaca uu sababay, isagoo intaasi raaciyay in uu dalbayo in dagaalkaasi la joojiyo sidoo kalena doorashooyinka loo jihaysto. Dagaalkan ay dowladda ku qaaday Ahlu Sunna waxa uu ku nuxnuxsaday inuu keenay in laga mashquulo sidoo kale dagaalkii ka dhankaha Al-Shabaab, taas oo kooxda fursad u siinaysa in ay fuliyaan falal amni darri, waa sida uu hadalka u dhigay. James ayaa caddeeyay in dagaalka Guriceel ka socda uu saameeyay 20,000 oo guri oo macnaheedu yahay in ay qaxeen ilaa iyo 100,000 oo qof. Dagaalka Guriceel oo 4 maalin socday waxaa ku dhintay in ka badan 40 qof iyada oo la dhaqaajin la'yahay wadaadada suufida ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Dowladda federaalka ayaa goobta geysay marka laga soo tago xoogga dalka ciidamada gaarka ah sida Gorgor, Haramcad iyo qaybaha kale, laakiin weli Ahlu Sunna gadaal waa loo sikin la'yahay. Dhanka kalena ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Iswan, waxa uu dhiirageliyey dhammaystirka aqalka sare isaga oo ku baaqay in la galo doorashada golaha shacabka. Swan waxa uu ammaanay 62% oo kootada haweenka ee aqalka sare ah isagoo ka rajeeyay in golaha shacabkana laga heli doono 30%. Baarlamaankii 10-aad waxa ay haweenku haysteen 24%, waxaana la filayaa in midkan ay cadaadis kala kulmaan beelaha marka la gaaro doorashada golaha shacabka, taasi oo uu ka sii digay Swan. Dhanka kalena waxa uu sheegay in bini'aadnimo ay wajahayaan in ka badan 7.7 milyan oo Soomaali ah, ayna horey u sheegeen 2.5 milyan. Waxa uuna ku baaqay in dadkaasi gargaar lala soo gaaro. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ugu dambeen waxa uu soo dhaweeyey heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, isaga oo ku booriyay in inta dhimanna la dhammaystiro. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyada oo welina la isku biro tumanayo. Ahlu Sunnana waxa ay helaysaa gurmad aad u fara badan halka Galmudug iyo dowladdana ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayaan magaaladaasi. Haddaba daawada aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena barnaamijkan inoo la garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid barnaamijkana waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigintaan ku kulmin doono nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.